ومحمد فرماجو قال وحنا وحاوي اسكو حافظان هين اكتوبر نسلي هين مركو ايمال اسكو الكو ايمال بنان كان علامكو قد قدا ننع ايه وح ايان قد قدا وإيمانا هوي هو ننع سي كنسي محمد ومحاربتا مركو قراء دوا بها اسكو البلسيو ايلا مخلو فسيون مضح دوا وير ورهيس لشيكيسنا الماء ايو سقجان ايما لشيكيسنين فكرة دان او هاد دقابو وحوكا صوهيلة مضح داس مدحوين يالك لدوبنا الله سو شقيسي مدحوينها ugu jecleed marka la soo dhaweynayo ina soo dhaweyntiisa ka qayb gasho madaxweyne kasta waa jecla madaxweyne ko oo nacay ma jiro ma jira madaxweyne oo si gooni ah oo riyaaq jirtay in soo dhaweyntiisa iimaanta sala shaqeynayso oo jecleysanayso maya hal ay aan madaxweyne Soomaaliyeed maba kala jecleen dadku waxa qalgaan maxamed laakin maxamed ma kala jecleen sheekh shariif aan soo shaqeeyay oo annako isboorti joogna sheekh shariif soo salaan soo shushumna waxaan la shaqeeyay sheekh xasan kan hadda ku haasto madaxweynaha ee xasan sheekh maxamuud waxaan la soo shaqeeyay haddana mar labaad aan la soo shaqeeyay markan kale isma arkin aniga asaga maxamed kale ugu xaglinay waa maxamed waa maxamed farmaajo waa garte yaa leeyahay waxa way isku xaafadaan heen october aan isla heen sababta salbu ugu xaglinay ha markuu imaado iskoolka imaado بنان كان علام كو قد قدا ننع ايه وح ايان قد قدا و ايمانا هوي هو ننع سي كنسي محمد او محاربتا مركو قراء دوا بها اسكو البلسيو ايلا مخلو فسيون مضح دوا وير ورهيس لشيكيسنا الماء ايو سقجان ايما لشيكيسنين فكرة دان او هاد دقابو وحوكا صوهيلة مضح داس او لشيكيسنا نينك كاوين مركاد لشيكيسطو فكرة دا كاد سايدي ayaan dhawayd wariyay iyo maadhuur aroosii hadii aroosii hore ka waran waa gartay ma isgaaran boqolkiiba boqol ma isgaaran waa kala duwan yihiin marka waxa lagu xagliyay farmaajo diris aheedeen waa isla soo kuriimadiisii waa gartay marka intuu xilka hayay ma ku ogaa in maamo intaas soo shaqeynaysay oo dowladnimada ku weynayd inaa aheed haa asagoo feesare suuqan beertu furay oo waa beri markuu baabuurka kasoo degay waa soo wareegay dadkii oo dhan uu soo salaamay anoo saas u jeedo oo orax u dhac u jeedo dan arka qof igu soo boodo isu shuminay saan hadaan dhemise waa maxamed oo ma nooleed oo waa noola laakiin mar dambe aan is arki doonaa ilaahay qursadiisa u soo madaxweynaan is aragnay degma uu imaaday degmada waa beri ugu horreysay ilaa uu ku dhashee waa ku kore waa ku aqliye yaa مسؤول نقد الحمد لله مركه نك يعرف محمد اي جعش ما محمد ما بل نك اكثر نبي محمد واي صلى الله عليه وسلم اه اكساس كو حقليا لكن ما دخل ما كل جعلي لكن ما كل جعلي كل علم هي واي حسنك شيخ شريف كل ود علم هي واي وحن اسكو مد اي نن ان كلا جعله بان اي كذا ابنك لو اكل جعشه حسن ما نروح حن أسوأ أرقنا واحد نجدي أو إسرائيل مركو روح الصلاة نسو سو سعد أنا وصلاة قبل الله أتي وحتى أجنا ينحل لبارنا وحتى أجنا وزير وحتى أجنا قبل كبنادر وح وحجي لقى عدا أتجرب كي قصيدة بحد أتاجنا كو أنا السلام نو إسلام إنا هو يديسة إنا ولا شيء سأ إنا جعله هذانا جعل المال وإمانة المال كلام تجنا gurigayga joog lahaa laakiin aniga madaxweyne soomaaliyeed hal u iyo hal far ma kala jecli isku mid ay yihiin waa walaalahay waa wiilal soomaaliyeed waa wiilal ummadan maxamed aan isla nahay waa wiilal oo aan berri haddaan dhinta duugay ma kala jeclaan karaa ma kala jecli soomaali halay ii taan waxaas waxaa soo maray israel oo qabiil la sheegaynin maxamed siyaad qabiil ma la sheegaynin قبيلك واد دوقنا قضاء لقضاء دمان قشدنا يا وحاسي تذكرنا قبيل هبلان ها قبيل فلولو ها سيدان ها جوان ليران ها الله نقول وحاس مجرن أنا مركاين وحان هدى إمادان سنياشنا إمادان قبيل مجرو قبيل كوا قرمونا وقرن دمية ويهي وقايبها إسلام كي قارمو بديدة محانا وقصبايا مايا وحلو قصبايا مالك قبيلك مركان ديو هبلو قبيلك مركان اترو
waxaan ka waxaan og wiil dhahay markii oo dagaalada dadkii duulay ay imaadeen oo dagaalada xamalka ku socdo wiilaal dhahay qabiilka markaasuu waxaan ahaa malaay malaayaad ka tahay qashaar qashaar yaad tahay gaduudow qabiil ma ka saynay muxuu sheegaa qabiilka waa nin 18 sano jireeda qabiil aliiska alla xabadka ma aqoon hadda waa jooga ma og ma lagu soo tababarin bahe hadda cunug markuu dhasho uu socod gaaro hooy war yaa qabiil hebelaa taha qabiil sidanaa taha ma qabna qabiil soomaali qabiil ma qabto soomaali ilaahay qabtaa waa garte haweenkii swl la shaqaynayay swl markii laga sheekeynayo ama taariikhdooda laga sheekeynayo wiilasha tiradooda lahaayaan gabdhihii la shaqaynayay swl tiradooda meeqay ahaayeen ma xusuusataa wallaahi tiradooda waa badnaayeen swl adduunka loogu jeclaa gabaraa nin uu imaado waa shukaansaday waxay tiri kulub haddaad tahay kursaankaaga kici lahaa weliba kelmadaada keef baan ka dhigi lahaa haadday uu kaashkarow dee kobtaada joog yacni swl haddaad aheen maba kulub yay tiri mana ku shukaansanay meeshaadaas iga joog gabadha oo bromfkaas tirisay ma swl ka tirsanay waa gartay naceebka dad kale loo qabay meeshan dhibaa loo soo maray dhib dhib oon dheef leen waa isjecleen waa iswadne waa la is ogaanay waa la isduugay waa la isdarajaynay mas-uul iyo madax intaba yaa waxaan hadda la leeyahay hebelo waa iga dhaaf ma jirin markaas ma jirin ma jirin halaan ahan soomaalidaayn hal qorshaha in swl la aas-aaso haweenka qeyb ku lahaayeen maxay ugu lahaan waayeen maxaa taakaa ka mid aheed ribaayadaan ka dhignay annaga inta degmadu waa bira xaawataaka waa geeriyootee xurnimaa wadnaa xoojiskeede xininaan lahaanee nafta urnee xabaashii aqwaay geeri xalaa adduunaa lasoo maray calankan hadda dadka ay ku dheeldheelaayiin waxaa loo soo maray dhibaato badan oo badan oo badan oo badan yaa waxaan rabnaa haweenka soomaaliyeed inay is aruursadaan marwada madaxweynaha uweynta degmooyinka imaato waaniso iyadana wixii looga ra'yi badan loo sheego dadka aruuriyaan inay xildhibaanada naagaha ee oo meeshaas fa fadhiyaan boorsada la jiiday inay degmooyinka lagu kala qoro degmooyinka lagu kala qoro loo aqliyeeyo ma ogiyo xildhibaanaan ahaa guriga sartantiga waa soo noqonaa gurigeen fadhiisana maaya maya dhib iyo dheef naagta oo degmada joogto waa inay xildhibaanada ogaataa ay ka warbixisaa maxay ogyihiin meeshaasay fadhiyaan waxay ogyihiin male kistooda jeebkaay ku shubanaayiin gurigooday tegahaayaan yaa soomaali waxaa waaye inay israacda haddii la rabo nimanka iyo naagaha oo xildhibaanada ah ama wasiirada ah madaxweynaha waa inuu ku qoraa degmooyinka inay ka warqabaadan degmadii dheef qabto degmadii dhib qabto degmadii kale inay ogaadaan laakiin haddaad meeshaas fadhido war aad maqasho leh aad ku hadli wax aata male wax aata male bilaashlaa dowladda lacag aada qaadani fadhigaadaad ku dhargaysad wax ku cuni haysaa gurigaadaad ka soo baxde kursigaasaa tagta ha he intaa la joogaa xagee wax uu iyo male dhib mar horta degmada usoo lugee baabuur usoo raac bajaaj soo raac imaaw degmooyinka waxaa joogaan dadkii lacagtooda ku bixiyay dowladnimada inay dhisanto iskaa wax u qabso iskaa wax u qabso isxilqaan iskoolaadka maxaan ku dhisin isxilqaan jubba maxaa lagu dhisin isxilqaan hadda jubba ma dhisanta waa maya maxaa la rabaa dowladda inay dhisto war horta laamiyada iyo jidadka hala dhiso haweenka soomaaliyeed hadday wax taraayiin lacagta ay daldalaayiin a ku dhisaan laamiyaalka yaan masaakiinta la xagxaganina haweenkaas isxilqaamaanaa leeda ha isxilqaamaan ha ka soo baxaan meesha ay ku jiraan haweenka soomaaliyeed kii masaakiin inuu ogaado degmada joogo kii curyaan inuu ogaado kii oo muxuu ahaa jiis inuu ogaadaan rabaa laakiin xaggaan fadhiyaa kistay intaan ku shubanaa walaashay iyo walaalkiyan siinaa maaya maalintii ay dhaaranayeen waxay leeyihin inaan soomaali wax u qabto inaan sida yeelo inaan ma jiro wax ay qabtaan ma leh haweenka soomaaliyeed waxay qabtaan ma leh 20 ka degmo naagaan jawaahir aheen oo ka warqabto ma leh
واهر لباحر لباحر هواينك كجرو أما ما لحد اسمه شيء غير هل جواهر لباتن كدك ما هل قفكم أنفعه يا هل جواهر هك جرتا ناكلوا صوب هذا الشيء غا هالشيء غا وركي يا كاس يا اللي بدلن وركاس هالشيء غا ناك أنت يدك ما تحل لبان كيلان أتر أو دك ما دي أوقاتي ما جرتو نا قول بقول كلا قصوا دورت أما دك مليال كأما ماشي جوعان حتى حجليان حتى كان نما كسر سكره حتى كان دك موينك هذا ورجينا إن باقس إقادن دونان باقس أنا أقدر هواك سوماليات هل جوار طلعتن كدك ما سد حدك ما سجنا يتدرب يتبان كدك ما أو عنك حقاً حتى كان دايني لا تكان قبض لي حتى كان كاشي قال حتى كان وابرة ما حمر جنب كلها صومران ما أقول بدك ما أكو قرطو أكو قرم ذا حوينا هلا شقيان ما هي ماش معك صوب ما هي شق ما تال وامايا وصوب حدا صوق قويس تاس أسك صارك تا كرسي كفريز تكوب قهوة مكوب شاهد دلبتوا عبتي كرجا قد ترى كون غطي بشارك الدبلة قادرس ولا شاد أباها وحكسيه ولا شاد أبوش كجرتا وحكسيه والقبيل كان غير نقوة ذان هاللافان قبيل مجرو قبيل مجرو آخرنا مجرو الدنيا ذان يقول ذان بر آخر هذا تتقبيل ومورسنا درس كذا يوحل ورسنا إهلك ما حقه هاي سوح بقوم هاي ست شركة الصمنة تيليكوم waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah